Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camud Foundation, xisaabiyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiinta degmada Dilaaga, Simayaal Guud, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, madax dhaqmeed iyo haween ayaa maanta goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga isbitaal laga hirgelinayo degmada Dilaa, taasi oo ay maalgelinayso hay-adda Camud Foundation oo baahi weyn loo qabay. Ilaahay baa mahadleh, maanta waxaa la dhex dhigayaa dhakhtarkii Dilaad halkan waxa oo la dhagax dhigayo la yiraahdo Cali Sugaal. Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahad celinaynaa Camud Foundation. Waxaan aaminsanahay in haddii hospitalna loo dhiso aan qootida hayno wax badan aan ka qaban doono bukaanada aan refer gareynayna insha allahu tacaala. Isbitaalkii weynaa ee laga dhisay degmada Dila ee ay maal gelinaysay hay-adda Camud Foundation la yiraahdo, aad baan uga mahad celinaynaa. Deegaankeeni wuxuu ahaa deegaan aad ugu baahan dhakhtarkan maanta in laga dhiso, sida uu dhakhtarkii warbixintii nagu siiyeyna wuxuu noo sheegay beeshiniska yimaada dhakhtarka, inta u baahan in dhakhtar loo gudbiyo oo ay dadku aada ugu adag tahay qofku intuu magaalada tuulada ka tago uu magaalo kale u geeyo qofkii ka xanuunsanayay. Waa dhibaato weyn weeyaan. Cabashooyinka noocaa iyo baahida noocaas ayuu cusbitaalkan dabooli doonaa. Wax kaloo iyagana aan ugu mahadnaqanaa Camud Foundation oo inoo fulinaysa mashruucan. Annagoo ku hadlayna magaca deegaanka, waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga sharafta leh iyo Camud Foundation oo dhakhtar weyn oo halkan nalooga dhisayo. Waa la mahadi Camud Foundation nacmal min caam xawaali 25 caama min sanad 1998 nacmal jaahidiin laylan wa nahaaran linusaacid akhwatana fi hada albaladi jamiil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka gobol ahaan in hawshan maanta laga yegleelo goobtan aynu joogno oo runtii baahiyaadka gobolka qayb ka ahayd. Camud Foundation, ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Aad bay nagu ducaynaynaa waxtarkooda. Way ku ammaanan yihiin howlaha badan ee kala jaashaadka ee waxbarashada, caafimaad leh, arrimaha biyaha leh ee ay ka qabtaan gobolka. Aad baan ugu ammaanaynaa. Aynu ka dhagax dhigaynaa cusbitaalkii Dila oo ilaahay aynu ka baryayno inuu ka mid noqdo cusbitaalada ugu mudan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka waxaanu bilaabaynaa dhagax dhigii. Sidoo kale hay-adda Camud Foundation ayaa deegaanka Gadirsi ka hirgelisay xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Waxaana dhammaystirka xaruntaasi caafimaad xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camud Foundation. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gadirsi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camud Foundation, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaal guud, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, madax dhaqmeed, haween iyo mati sharaf kala duwan. Taasi oo munaasabadaasi intii socotay hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa hadalladu waxay u dhaceen sida tan. Halkan maanta waxaa laga furay xarunta caruurta iyo hooyada ay fuliyeen Camud Foundation. Iyagana waxaan leenahay xasanaadka xagga Ilaahay baa laynagu dari. Aad iyo aad baan anigu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo fuliso ood noo shaqaalaha noogu geliso. Camud Foundation waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Awalba waad keeni jirteen raashin, maantana dhakhtar baad noo dhisteen. Camud Foundation oo halkan sabab u ahayd waxaa la isugu yimiday, waxa la isugu yimid waxa weeyaan dhismaha ay dhiseen daafurkiisii maanta yaa la isugu yimid. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan MCA-dana waa kuwa Dila fiid garayn doona, kuwa isbitaalka Dila la dhisayo kuwana fiid garayn doona. Waxa kaloo iyadana mahad gaar aan u diranaa Camud Foundation oo ah fulisay dhismaha mashruucan qiimaha leh. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Camud Foundation maaha markii ugu horreysay wax fuliso gobolkan iyo waddanka Soomaaliland. Waxay ka qabataa mashaariic aad u waaweyn bay ka fulisay. Aad baan ugu mahadnaqanaa hay-adda Camud Foundation maalgelisay xarunta xanaanada dhallaanka iyo hooyada. Waxa weeye waxaas waxay ka yimiday bifadlillah. Waxa weeye waxaan ayni soo siiyey oo waxaa ayni soo sameeyey dad muslimiina oo muxsiniina oo iniga naxay si aad u ilaalisataan inaka inii taalla. Camud Foundation waanu mahadnaqaynaa dowladda ka ajiibtay maaragtay aqbashay ee ogolaatay in meesha la dhisay ee sharciyeysayna, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Xilkeeda kalena waan ka sugaynaa in iyagoo kaliya kuma eke, innaguna
وحن نفرية دمان تيبة ماشى ركت عافي ما دين لينوسو بيبا إنه كنا نحل كنا إنك جاب بيجن إنه كنا نكسر بحنو عمود فاونديشن الحمد لله رب العالمين we work hard يعني بنشتغل من لمدة 25 عاما لخدمة أهلنا هنا في الصومال الشقيق. أشعر اليوم وكأنه يوم عيد، الحمد لله أشعر كأنه يوم عيد، وهذا شرف لنا خدمتكم شرف لنا، ونشكركم احنا بالنيابة عن عمود فاونديشن، نشكركم لفتح أبواب الخير لنا واعطائنا الفرصة لخدمتكم، وهذا شرف لنا. بارك الله فيكم، الله أدعو الله عز وجل أن ينفع بنا وينفع بكم ويبارك لكم في مشروعاتكم إن شاء الله، وفي القريب العاجل إن شاء الله نأتي مرة أخرى ومرات عديدة إن شاء الله لخدمتكم. كجبلهان وحن بلن قاضي هدي الله يراد السيد هوش راسي لو سي ودي له إيش راسي مين من رداشة ونقول عيد إيه أدي جلو بنا لوجه لا إن كشقينه عمود فاونديشن أو كنت كم ردي هذه كلاردر عند دالو وحين عم وضطرنا aan qaamada soo qabsano way noo mid dhalayaan waxay wax ka dhintaan oo sustainability ga waxaan adigu mahadnaqaya muhsininta ka socota Amood Foundation oo wax badan loog yahay inay dalka ka qabatay ma aha gobolka uu dalun sanadka cusub waxaan u shaqaaleynayaa gabadhii umulsadayd baan u shaqaaleynaa أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقت هاي شركة الذهب شيل لايكون سوكر لسي. أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ليدنا يا إسلام مركز شيل كوف كوبية. بمن ببهية هاديك إي ذهب ذهب بي إلى ذيجي لشركة دو سمتل. ولبا ذهب بلاس وحاطه هو استعمال كرتا. دل إيه دبده. هذا بقى سيدة أيوه شقينا يشيشن كالذهب بلاس. جل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا. كدي من الرياضي الذهب بلاس. marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali number sireedkaaga ee dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa أبك الذهب بلاس شركته هي شخصيات انتبه. أديكوا استعمالي أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعجو ودري كرتها كنا معمول كرتها إن كبدن دوركم. أديك إمبسا يدل كينيا يتسجل العجو وحول كرتها حد كستا. أديكوا الله سعون كرا دمان ندق دقيدة هذا مالي ديد إيه ذهب إيه بنكي قاعد. أديك إذا الصمت لا يادي يجلك هنا يسا أبك الذهب بلاس. أديكوا دمان بحرمين ككو هذا الك أديك مراد إيه إنترنت كوك قدح شبان كرا حد كستا يحل كستا. ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيه حافظات فضل. مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كالدهب بلاس هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي أوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو آدرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لأ